kuso dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta calansida somaali t v qodobo waaweyn oo xasaasiya ayaa inoo soo socdo abuu cubayda waxaan diiwaan gelinay burburinta boqol soddon iyo lix baabuur oo ay leeyihiin ciidamada gumaysiga ee yahuudda guutada alqasam ayaa muuqaal cusub soo baahaysay islamarkaasina xasuuq ba'an ayay u geysanayaan ciidamada yahuudda ee kusoo duulay marinka kasa baabi'intii ugu weyneed abid ayaa loo geystay ciidamada yuhuudda abu cubayda oo ah afayeenka militariga ee guutada alkhasam ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen burburinta gebi ahaanba ama qayb ahaan boqol soddon iyo lix baabuur oo ciidamada israa'iil ah iyo in laga saaray adeegii ay adeegi jireen ciidamada yahuudda ee u dirtay duulaanka dhulka ahi oo lagu go-doomiyey marinka kasa qayb ka mid ahi oo ah boqol soddon iyo lix taangi ayaa halkaasi ku burburinayou yidhi waxa uu carabka ku adkeeyey khudbad uu muuqaal ah in israa'el ay ka fogaatay in ay si buuxda ula shaqeyso iska caabinta isagoo xusay in guutada alqasam ay sii wadi doonto dagaalka iyo ka hortagga gardarada dhammaan dhulalka waqooyiga galbeed iyo koonfurta marinka kasa afhayeenka militariga ee guutada alqasam ayaa waxa intaa ku daray inkasta oo xasuuqa iyo dagaalka israa'il ay ku bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah ee marinka kasa waxaan duqaynay ciidamada yahuudda waxaanu burburinay baabuurta dhimasho iyo dhaawac xooggan ayaan gaarsiinay halka hubka shiishka uu sii socdo bartilmaameedka ciidamada qabsaday ee gumaysiga ahi ayuu yidhi waanu ka shaqaysanay abuu cubayda ayaa faafaahin ka bixiyey dagaalka dhulka ahee lagu soo qaaday marinka kasa waxa uu yidhi waxaan la dagaalamaynaa cadow kusoo duulay dhulkeenna islamarkaasina jilbaha ayaan dhulka uga dhufannay baabuur badan ayaan ka gubnay xasuuq xooggan ayaan u geysannay ayuu yidhi waxaa kale uu ka hadlay arimaha maxaabiista isagoo carabka ku adkeeyey in cadowgu ay diidan yihiin in sharuudo lagu sii daayo maxaabiista islamarkaasina ay fashiliyaan qaabkii lagu sii deyn lahaa labiiyo toban ka mid ah i maxaabiista isagoo xusay in yahuudda ay caqabad ku tahay dadaalada lagu sii deynayo maxaabiista iyo ajaaniibta islamarkaasina ay khatar gelinayso maxaabiista iminka hadda gacanta ku jiro ee nool afhayeenka alqasam waxa uu intaa ku daray waxaan ku celinaynaa in dariiqa keliya uu yahay heshiis dhammaystiran oo maxaabiista la isku weydaarsanayo gebi ahaanba ama qaybqayb ayuu yidhi waxa uu tixgeliyey in soddon iyo saddex ah maalmood kadib dagaalkii israa'iil ay kasa guutooyinka weli awood u leeyihiin inay iska hor imaadaan isagoo ku nunuuxsaday geesinimada ay muujiyeen dagaalyahanadooda wax iska caabinta ee goobta ku sugan si ay isaga caabiyaan gardarada cad ee gumaysiga ay kusoo qaadeen dhulkooda dhinaca kale guutada alkasam ayaa baahisay muuqaal cusub waxa ayna beegsadeen gawaarida yahuudda oo halkaasi isku imaatin sameeyey iyo ciidamadoodii ayay halkaasi dukum daakum ka dhigeen muuqaalka ayaa muujinaya madaafiicda lagu garaacay goob ay isku urursanayeen askarta yahuudda iyo rasaasta lidka hubka ahi oo halkaasi laysku adeegsaday waxaa halkaasi ka soo muuqday madfaca lagu magacaabo alyaasiin ee garabka laga rido kaas oo si weyn u baabi'inaya ciidamada yuhuudda muuqaalka ayaa daaha ka qaaday iska hor imaad hubaysan oo kala duwan oo ka dhacaya inta u dhexaysa waqooyiga gasa iyo dhismaheeda لبربوريء مالنتي صدًا إيا أفراد أيا الكاسيوولي لقد جعلنا يا سيدو كلا شلاك جلبت يا القسم يا ايه وكذا إن إلّا سدح يتمن دعني بابور تيسرا إلى ايه كبربورسي خصّتًا إياه صباحن أيا شلي أيها الكاسينو جول ووين كشكتي لنا على مسؤول بالجموحة ضلي وحال الجواج أيوير وقت جي عناقاتين لجسهرج لها يهودا رئيس الوزراء كحجين كبالجم bedra ayaa sheegay in la joogo wakhtigii cunaqabateynta lagu soo rogi lahaa israa'iil sababo la xiriira gardarada joogtada ah ee ay ku hayso marinka qasa dadka reer gasa waxay noqdeen shahiid dhaawacmay ama la waayey laba bersanti hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamigae xamaas basiim naciim ayaa shir jaraa-id uu qabtay ku yidhi dadka gasa ayaa noqday mid dhintay dhaawacmay amaba la waayey laba bersentifadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida somaliya t v ayaan kula wadaagayaa ururka lubnaan ayaa weerar xooggan ku qaaday islamarkaasina labaatan gantaal ku duqeeyey gudaha yahuudda subax kasta waxaa la soo saarayaa marinka khasa ilmo yar oo halkaasi ku dhintay iyo waalidkooda oo ku dul oynayo caloolxumo aada u xoogan ayaa ka jirta marinka kasa aan ku horeeye saacadihii lasoo dhaafay ciidamada yahuudda ayaa weerar dhowr ahi ku qaaday deegaano ka tirsan koonfurta lubnaan halka xisbullah ay sii waday duqaymaha ay ka geysanayaan goobaha ciidamada yahuudda ee ku dhow xuduudda afhayeen u hadlay militariga yahuudda ayaa sheegay in ciidamadu ay duqeeyeen bartilmaameedyo ay leeyihiin xisbullah oo ay ku jiraan baqaaro hubka iyo meelaha gantaalada lagu kaydiyo ciidamada yahuudda ayaa duqaymo xiriir ahi ku qaaday magaalooyin iyo gobollo dhowr ahi oo ku yaalla koonfurta lubnaan wakaaladda wararka ee lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka cadowgu ay laba weerar ka fuliyeen duleedka magaalooyinka yater iyo kafra ee degmada bin jabayl wakaaladda wararka ayaa ku warantay in mid kamid ahy weeraradii ka dhacay magaalada yater uu ku dhacay guri ka kooban saddex dabak waxaana halkaasi ka dhashay burbur xooggan balse lama oga khasaaraha halkaasi ka dhashay diyaaradaha yahuudda ayaa sidoo kale bilaabay duqaymo ay ku beegsanayaan agagaarka magaalooyinka xuduudda ee naquura alma shabaab ee gobolka koonfurta dalkaasi sida ay sheegtay wakaalada lubnaan isla wargeyska ayaa sheegay in duqayn lala beegsaday bannaanka marjayoon iyo kaymaha magaalada sheeba ee gobolka nabatiya koonfurta iyadoo aan la ogayn khasaaraha halkaasi ka dhashay diyaaradaha yahuudda ayaa dul heehaabaya hawada magaalada caasimada ee bayruud iyo agagaarkeeda sida ay shaacisay wakaalada wararka qaranka ee lubnaan dhankeeda ururka xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay la beegsadeen fariisimaha madaafiicda israa'il ee dhulka falistiiniinta haysta iyagoo ka jawaabaya duqeymahay ciidamada yahuudda ku qaadeen mid ka mid ahi goobaha wax iska caabinta ee gobolka altufa ee koonfurta lubnaan weliye halkaasi jooga ayaa soo sheegay in dagaalyahanada xisbullah ay beegsadeen goobta yahuudda ay ku leeyihiin barkad risha oo ku taala xadka koonfureed ee lubnaan afhayeen u hadlay militariga yuhuudda ayaa sheegay in labaatan gantaal oo laga soo tuuray lubnaan kuna soo jeeday dhanka xadka israa'el ay iska caabin halkaasi ku sameeyeen wariyo kaleo aljazeira ayaa soo sheegay in lix gantaal lagu qabtay deegaanka golan ee suuriya ee la haysto tan iyo siddeedii bishii oktoobar ina dhaaftay israa'il oo dhinac ah iyo xisbullah iyo kooxda falastiiniinta ee lubnaan oo dhinac ah ayaa dhinaca kale waxay isweydaarsadeen duqaymo is-dabajoog ahi oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen labada dhinac ee xuduuda la wadaaga yahuudda iska hor imaadyadan ayaa yimid kadib duulaanka joogtada ah ee yahuudda ay ku hayso marinka qasa kaas oo sababay dhimasho in ka badan toban kun oo shahiid ahi iyo lix iyo labaatan kun oo dhaawac ah او که جرمارن که قضا سی کست باها آهاته هوب کی اوگو عصلا ای اسکو ادیک سنیان لبنان یه یهود دینا عکل جز صبح و البام میداد که شهدا دا آرد کداتسن ای اوهین تشعب کی والدین تا ای مارن کست سگوتیان maalintii soddon iyo afaraad qasa waxay ku bilaabatay subaxnimada sawirada maydadka dhulka iyo sagootinta qoysaskooda iyagoo la dagaalamaya ilmada dulqaadka rajada iyo aaminsanaanta in falastiin ay mudan tahay in loo horo dhiigga iyo ruuxaba hogaamii katirsan dhaqdhaqaaqa falastiiniinta lagu magacaabo axmed xijaasi ayaa soo dhigay muuqaal subaxnimadii maanta oo arbaca ah kaas oo ku tilmaamay muuqaal subax kasta oo marinka qasa lagu arkayo مقال كان يا موجنا يا وقت يا ذي لو سجوتين يا شهد ذي كل تيدو دو قينت اسرائيل امرين قصة يا قيس اسكودا او كدو الاويا كهر انت انا لو قادين هل كي أيكن كنا صلاحايا اما قبورها ميت كميدا هاي موقال ذا هوين يا يا كخيب قادتي هذه استميت كويل كيدا أي ذو آد وحنون سنيسا، لكن وحي سدق دجا وارورسي حوجا، وحين كتسي نيسا وين أنت شهد دا شرفت أي درك أي لا ذا هي إسلام مركزين الدول قد أي موجسي ما دام ويل كيدا أو كشيدا.